haddii aad waxaad sheegteenna waa wax laydinka garaabayo oo xaq ah oo inaan wada hadalno aan heshiinna weeyey taana saasaan kale ahay waa goor dambe iyo intii ka horreysay ee ay matalayeenba ama aabayaashood ama reeraha kale halka ku wada joogtaayba waxay ahaayeen dalka maanta halka uu taagan yahay iskama uusan taagnaadeen haddaydaan koofiyaddiinaasi ama raggiinaasi aydaan u gubdhigin oo aydaan aasaasin oo shalay bay ahayd 1990kii raggii hirgeliyey intiina halkaa fadhidiyey inta kaleba idinka aasaaso sabab u ahaa odayaashiinaasi meel kaste ha laysaga yimaado burca lagu aasaasay 1990kii laydinkama maarmin shirar badan iyo meelo badan iyo colaad badanba waa soo afjarteen dalkii nidaam baad gaadhsiiseen maantana dalkan idinkama maarmo meel kasta iyo dimuqraadiyad kastoo gaadhnaay walaalow aan wada hadalno waa aan heshiinno waxa weeye waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa beelaha ismaaciil sheekh isxaaq ee ku baaqay inaanay marnaba quri qaadan taa beelaha kale walaalihiina ee dalka joogay aad iyo aad bay ugu farxeen waana wax laydin hayo waana garasho haddii aad waxaad sheegteenna waa wax laydinka garaabayo oo xaq ah oo inaan wada hadalno aan heshiinna weeyey taana saasaan kale ahay waa goor dambe waa xilli dambe dalkana gebigiisaba somalilan maxay ku timiday somalilan waxay ku timiday la dagaalan cadaalad darro la dagaalan cadaalad darray ku timiday haddii ay bini'aadmigu cadaalad waxa la yidhi rag cadaalad waaye sidii xuusha galayaa cadaaladdu waa salka wadajirka ummadda qofku wuxuu doonaa ahaado ciduu doonaa ahaado haytuu doonaa ahaado bani aadanka cadaalad baa deeqay waxa aynu uga nimidnay soomaaliya walaal baynu nahay isku dal baynu nahay isku af baynu nahay isku diin baynu nahay inaynu masayrkeenna mustaqbalka aynu ka tashanno baad shalay sacrifice u samayseen